dadka ku safra waddadan xiriirisa shabeelladoosi iyo muqdisho ayaa inta badan adeegsada gaadiidka badda waxayse maanta u muuqataa in laga maarmayo dhinaca iyo raacidda doonta oo ku safarta badda si ay shacabka isaga kala gooshaya waddada dheer ee xiriirisa marka iyo muqdisho ay uga maarmaan gaadiidka dhulka mara dadka qaar ee adeegsada gaadiidka tirada yar ee xeebta qaada ayaa la kulma dhibaatooyin sababo la xiriira burburka waddadan oo cabasho ay ka muujiyeen sidoo kale waxaa dhibaato ku qaba dadka u dalxiistaga xeebta quruxda badan ee jasiira waddada waxaa xilligan ku socda dhisme si gaadiidleyda ay u helaan waddo u sahasha inay danahooda si dhaqsi ah u dhammaystaan iyo shacabka maraya waddadaasi oo aysan soo wajihin dhibaato dhinaca burburka ah sidaasi oo kale waxay u fududdahay dadka u dalxiistaga deegaanka jasiira ee gobolka shabeellada hoose gandarshe jilibmarka deegaanada dhanaane jilibmarka marka cadeey iyo kuwa kale oo dhowr ah oo ka tirsan shabeellada hoose ayay marin u tahay isagoo kaashanaya gobolka banaadir iyo gobolka shabeellaha hoose maamulka deegaan dalxiiseedka jasiira oo kaashanaya maamulada gobolka banaadir iyo shabeellada hoose ayaana wada dhismaha waddadan sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka jasiira isagoona dhinaca kale fariin u diray ganacsatada soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda waddadan ay u jeedaan waxay isku xigtaa gobolka banaadir iyo gobolka shabeellaha hoose waddadan waxay martaa xeebta jasiira waxay marin u tahay dhowr deegaan iyo degmo isugu jiraba sida dhanaane gandarshe jilibmarka marka ilaa iyo maaragtay baraaba ayay tegaysaa hadduu ilaahay karaali noqdo dadaalkaas waxaa bixiyey maamulka isagoo kaashanaya gobolka banaadir iyo gobolka shabeellaha hoose waxaan marka rabaa in aan baaq u diro ganacsatada gaar ahaan ganacsatada guud ee soomaalida gaar ahaan ganacsatada deegaankan degan ama sheeganayso waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhi deegaan dadkiisaa dhisto dadaalka intaan la eg marka la bixiyey waxaan ugu baaqayaa ama gudajoog ha ahaadeen ama dibadjoog ha ahaadeen deegaankan dadka sheeganayo nooc kasta qabiil kastaba ha ahaada ee iyo ganacsatada kale soomaalidaba in ay ka qayb qaataan cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya